iyo dadka bogtaala ee ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waliba la deersay deeq raashin ku kooyti dowladda Cumaan sadaa faafaynta warkuu ninka fiiraw Ibrahim Tolmana waliba sanadkii shanaad Sultan Qaamoos iyo saldanada Cumaan deeq raashin iyo deersiyeena dadka danyarta oo ka nool gobolka Bakool bil barakeysan ee Rabaalan laga gudajir awgeeda degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waliba kumida ta deegaanada deeqta raashinka la deersay deeqtan oo Yoonis ka jaraan Paris sonkor saliid baasto tamar iyo caano iyo waliba ay ku faa'iideysteena dad danyar ee olla ku holi xaafado magaalada iyo dadka danyarta oo ka nool kaamamka kiyalan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maamulka degmada Xudur oo yahay hanuulayn dadka la siin lahaay raashinka oo ku kooyti deeq bihiyaasha saldanada Cumaan iyo Sultan Qaamoos iyo waliba ay ka beega mahayta hilili ka gudu jira tumankii dambe ee bil barakeysan ee Rabaalan qaar kumida dadka ku faa'iideysay iyo waliba ay ku hadleena Dareensho oo ka eedan aawinaatan ku kooyti Sultan Qaamoos iyo saldanada Cumaan waliba aan ka mahadnaqayna dadkii hadersii deeqtan raashinka ee meel uu maro leh dadkii masaakiinta raashinka leengay been lankina si iyo aan mahadnaga ilaahay ka dheer lankina si aan mahadnagaana baahi qabna soomaanayni la isku dhibaatoysan ahayni raashinta marana nasi walka afur noona nasi waa ka ilaahay aan mahadnagaana iyo aan mahadnagaana namagay amne idili bangal leere bariid ibaas iyo nay sokor i adduunya dhan mata mbahanay soonga laga jeer lahay inta hadiibti ajar so alasi ajar iha sanad alakusi sabab alakusi saad akar alanka weer gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Ahmed ya waliba ang mahanagay saldanada Cumaan waliba uu sheegay in hadii la roogo waqtigi wala sii lahay dadka danyarta isugu waana ku oosaday in mar walba iyo gargaarkan aawnaadka hala deeraan dadka danyarta oo ka nool gobolka Bakool sheega run ahaantii eedanka kama nagaana dadkii sadagadan hala bay shar Ramadaan la ka jira oo sadagadan aan bay hala bay way balena ilaahay sadagan ku wela meel isan ka tala galeen ilaahay ku abaalsii antaas aan ka doayana umadbadan aan doayti raashinka markii koobadne ilaa shan biya jamaana deenkan degmada Xudur ka qiibi insha allah way barajeene anin walbana dambeena nin qiibi doonan waa cusdaane maadaama baaha badan ku jarta dawladdu maan walbana nin ka daagdi daag badan ku sugaan insha allah dhinaca biyaha naga toy dhinaca caafimaadka naga toy dhinaca cuntada naga toy wayba qosana dawladdu maan ani daag badan aan ka daagda Cabdiraxmaan Jamaale Maxamuud oo wakiilka ee ya sheegay in hiligi ka boonayti iyo ku faa'iideysteen dadka danyarta ee raashinkan la deersiyey gobolka Bakool maanta waxa soo gaarsiinay raashinka lagu tala galay gobolka Bakool gaar ahaan magaalada Hiisa Xudur xilli waxa ku soo aaday aad iyo aad dadku ugu baahnaayeen oo bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro waxaan leenahay suldaanka iyo shacabkiisa maadaayda ka gaar taageerada dadka Soomaaliyeed aad la garab taagantiin dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka hadda aan joogno dadka sidaa arkaysaanba aad iyo aad ayay baahi u qabaan raashinka iyo dhinac kastaba Ibrahim Xasan Cali Ibrahim Tolman warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.